gaarigan sababta uu u dhacay waxa weeye reerka coodka ah xeerka nabadgelyada wadooyinka qodobkiisa 24aad iyo 25aad ma ogola reerkan saayidka ah 24 iyo 25 waxay ku tilmaamayaan labada qodob xeerka nabadgelyada wadooyinka ka korka ah iyo ka ballaarka gaariga dhaafa labada qodob ay ku tilmaamayaan inuu gaariga dhinciisa aanu dhaafin gaarigana korna aanu u dhaafin mid kale gaariga waxa loo ogol yahay 10 taayir in uu ahaado 4 mitir 4 mitirna uu dhaafay 7 mitir buu imka godkan imka arkay ma aha god weyn oo taayiradu galaan kan imka arkay imkana weyn arki doonaa oo la leeyahay gaarigu wuxuu gooyay god weyn buu ku dhacay ma aha waa god yar laakiin waxa uu sababay markuu sidaa ilaahdo deedaakiga artaha iyo raaraha raaraha dambiga leh oo cuujka keenay sababta keentayna waa isaga maadaama uu 7 mitir kor u dhaafay saas ugeed buu dhacay marka horeba waa loo sheegaa digniin baa la siiyaa dekedaana waxaan ugu wacan qolada dekeda ayaa gaadhigii lagu leeyahay ilaa ay halkaa geeyaan ma rarayaan ganacsadayaasha xoolaha leh ee ku dhibaya darawallada iyo nimanka baabuurta leh in ay cooj ka dhigaan waxaan ka codsanaynaa inay ka daayaan haddii ka dayn waayaan iyagaan tallaabo sharci ka qaadayna gaadhiga walaal godkaas ku dhacay godkaas uu daakiyay markaa godkaas ku dhacay in badan aqalad baan ugu hayay wadooyinka Hargeysa dhexdeeda aqalad miidhan baan ugu hayaa walaalow horta caano waa caano fudud se ma taqaanaa godka wixii la wadadii hore baanu soo soconay Hargeysa dhexdeeda inaan ku dhacno waa ayaan daro ya halkan uu waxa weeye godkan yaro waa ma aha god gaari ridi karta gaarigan wuxuu sida uu taliyuhu sheegay wuxuu u rarnaa rarka saayidka ee ay u diiday ee qodobada 24 iyo 25 ay u diidayaan ayuu u rarnaa dalcadan markii uu ku soo dhacay waxaa jirta birtan waxaa la yidhaahda wajidaha gaariga dalcadda markay ka soo dhacday waxaa gooday taa waxaa keentay dabitina dheeli jidihii baa ka go'ay dabeetana wuxuu keenay inuu xamili waayo daakigii faraha badnaa ee uu gaarigu sido taasina waxaa sababtay inuu ciiro